professor Cali Khalif Galaydo oo habeenimadii Axad socdaal ku yimid magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kulanka oo loo qondeynayo in lagaga hadlo qodobo ku saabsan wada hadalladii Soomaaliland iyo qaatimo uga socday magaalada Djibouti ee xarunta Djibouti oo wali aan wax isfahan laga gaarin ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland professor Cali Khalif Galaydo wali kama oo hadal u jeedka joogitaankiisa Hargeysa dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliland wax faahfaahin kama ay bixin kulamada ay la qaadanayso professor Cali Khalif Galaydo professor Cali Khalif ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya iyo halkaasoo la sheegay inuu kulamo kula qaadanayo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliland iyo qaatimo ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay ka wada hadlayeen sidii ay isfaham uga sameyn lahaayeen kala qaybsanaanta siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyay u dhaxaysay